bedrik xilib gaad baqada sanana u dhacaysa tuqad gabo wa aajibo tilbiska ma qaadanayso makeup ka ku dhawr ilaali adigu haadnimo ka baaji shopinka alla ku ballaadi shashada rabbi ku siyaadi labista bishmaha ku dheehan hakuye guusab sanad kasto afirto shaniya afartan mu ahaado tuqada wajiga ku taala meekabun hadaagu hayso habiyanays tafta dareenta haddaba afbeshi kaanad kala dhiciyaan kala yahay iyo hawsha halkan soo fariistay inta waska bashaaro kaliya hargeysa 22 bisha la ashay libaaxa gurgur waaqiyadii axbaan shugan ku qabannaa insha allah reer hargeysa diyaar ahaada ya akhi xaraabo leh iyo heesuma macaan inta oo ka dhigi doontaan habeenkana waa baashaari doontaan balanna waxay qaadan qof walba isagoo xabiya ka taga meesha waa islaam ee hargeysa